wararka xilligan laga helay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in diyaarad ay leedahay qaramada midoobay kana duushay magaalada Baladweyne isla markaana ku sii jeeday deegaanka Wasil ee ku degtay deegaan ka tirsan gobolkaasi oo ay xilligan gacanta ku hayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay shabeelaha u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug, diyaaraddan waa ahayd nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helikobtarka, kuna duulaysay magaca UNSOS ayaa la sheegay in ay ku degtay deegaan ay maamulaan Al-Shabaab cilada jira awgood sida ay wararku tilmaamayaan. Xogaha iyo macluumaadka ku saabsan sida ay wax u jiraan iyo wararka sheegaya in diyaaraddan dhammaan dadkii saarnaa gacanta lagu dhigay goordho waxaa iga waramay wariyaha shabeelle ee gobolka Galgaduud. Kaas oo xilligan iyo wixii ka horreeyaba la socday xaalka diyaaraddan iyo xaaladdu siday tahay. Cabdiqadar, waa mahadsan tahay. Gordhow oo saacad ka hor ah deegaan lagu magacaabo Xabow oo hoostaga deegaanka Xindheere oo ay maamulaan Al-Shabaab waxaa ku degtay diyaarad ay lahayd qaramada midoobay, taas oo kasoo qicitantay markii hore magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaraddan oo siday sida aan ku xaqiijinay amaba ay noo xaqiijiyeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug adeeg caafimaad waxay ku sii jeeday magaalada Wasil oo ah xarun difaaceed, balse markii ay maraysay hawada sare ee deegaankaasi Xabow ayay degtay. Walow aan la ogeyn sababta ka dambeysay inay degto. Wararka qaar waxay sheegayaan inay cillada awgeed ay la degtay, halka kuwa kalena ay warar kale sheegayaan. Diyaaraddaas qadarow waxaa la socday 7 ruux oo mid ka mid ah Soomaali oo ahaa, waxaana shabaabkii halkaa ku sugnaa markii diyaaraddu ay degtay. Sidaan xaqiijinay ay sheegayaan mas-uuliyiinta dowladduna ay noo xaqiijiyeen in 2 ka mid ah dadkii saaraa ee 7-da ahaa shabaabku ay dileen. Sidoo kale waxay dab qabadsiiyeen diyaaraddii halkaa ku degtay deegaanka Xabow oo hoostaga Xindheere. 5 ka mid ah dadkii saaraa ama raggii saaraa diyaaraddaas waxay warar ku tilmaamayaan in shabaab ay hore u kaxaysteen. Waan gartay meesha ay diyaaraddu ku degtay. Dabcan waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay maamulayeen. Waxaa sidoo kale jira wararka sheegaya in diyaaraddu ay siday hub. Saraakiisha amniga Galmudug haddii su'aalaha weydiisay, diyaaraddu hub waxay siday ama ku sheegeen? Saraakiishu nooma sheegin wax xubaha diyaaraddu siday, balse waxay caddeeyeen in dawooyin ay siday isla markaasna Wasil ay ku wajahneyd. Marka wax xuba oo ay siday diyaaraddaas lama sheegin. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ama Al-Shabaab oo ku aadan diyaaraddaasi. Waxaase la filayaa in saacadaha soo aadan si dhab ah looga hadlo xaalka wararka ku saabsan diyaaraddan la sheegay inay gacanta u gashay Al-Shabaab iyo shaqaalihii saarnaa oo ilaa hadda walaac laga muujinayo in ay Al-Shabaab dileen iyo in kale. Mahadsanid walaal adiga iyo dhegeystayaashaba. Arrinkan markii ugu horreysa ma ahan, dhowr jeer oo hore ayuu soo noqnoqday, waxaana moodaa inaan weli lagu baraarugin iyo halista ku gadaaman in diyaarada ay ku dhacaan dhul cadow uu ka talinay. Waxaan u arkaa arrin qalad ah dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay inay arrinkan ay hoos u eegto. Waan gartay. Maanta diyaarada ay leedahay qaramada midoobay baa waxay ku dhacday ama ay ku degtay goob ay joogaan Al-Shabaab. Dhacdooyinkan dabcan waa ay soo laalaabteen oo sidan oo kale. Waxaan xasuustaa in diyaarad daroon ah saasoo kale meel Al-Shabaab joogaan ay saasoo kale ugu soo dhacday. Maxaa keeni kara in bartilmaameed uu noqdo in diyaaradahan ay ku dhacaan meelo uun ay Al-Shabaab ku joogaan? Waxa keeni kara waxay tahay mar walba qaramada midoobay waa in horta la weydiiyaa iyo ciidamada nabad sugidda ee dalka ku sugan, ayagu shaqadoodii guud oo qaramada midoobay ahaan hadday u shaqeynayaan oo ay dhinac walba gargaarka iyo gurmadka ay gaarsiinayaan ay tahay hala gaarsii waa gooni. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay dhul oo riski ka jiro oo dad dagaalamayaal ay ku sugan yihiin in diyaarado ku soo dhacaan waxay ka dhigan tahay in saanad iyo saxay waxay u baahnaayeen iyaga loo geynayo. Waxaana ka mid ah su-aashaas in laisweydiiyo waxay tahay imankan lala dagaalamayo waxay hadda dagaal toosa ku jiraan muddo ku dhow 1 sano, mana lahan warshad hub ka samayso. Su-aashaas haddii laisweydiin lahaa waxaa soo bixi lahayd sababta diyaaradahan ay ugu dhacayaan dhulka ay ka taliyaan nimanka sargagixisada ah. Marka waxaad leedahay, waxaan hadalkaaga u fahmay, tuhun badan baa ka jira ama ka dhashay
إن ميلها الشباب أي جوغان ديارات هنا يكون دعان أم أي كدقان وصح وهي دولي هذا ما أنت أنجونا إسأمنك وأوكد ماضي حتى دولي هذا جودي هذا لو بهني هاي هذي هذا وطبعاً إن نقول أن تقال ميسا سقال كم ده إن أي خاص يدو إسوا أكتو جودي هذا واحد كسر هذا ديبو أكتو دولي ده سومالي أنا حكدي منو حيت هاي سردان وإليهن لكن سكرت إنتليجنس جي كنت هاسة إني بعتدو كسر طور عادي الهاي ولين لما سمعين تاسع أنا كنتي إن ديارده هو أكوها بتعمل كأو عدو جوجو وإحنا اللي إسكو يدينن مالهم ولا بنا ديارده هاسنا عيا مدران ساها كأم كوا أيضا يوتين ها هذا ذاتكي وتي مالك بحن دبدا بلسمو يدين marka laga yimaado dawladda federaalka dabcan diyaaradahan ee qaramada midoobay ba iska leh ama hay'adaha u shaqeeya oo saldhigoodu yahay xeerada xalana ilaa garoonka aadan cade iyaga laftirkoodu kama hadlaan dhacdooyinka noocaan oo kala ah iyaga ka waran ee dadii ka hadli lahayd inay arrinkan soo bandhigaan oo ay ka hadlaan mar walba waxay tahay dawladda dalka ka jirto iyagu nin walba shaqadiisa ay wataa wadankaana wala kala shaqeysanaya wala kala adeegana نعم ربو حلو بهاي هي ضد كان ضد كل حساب تماي ودولة الصومالية حتى دولة وهذه سنة ودهان معمول كريم إني حتى توهم كاس درنسيان اللي بهاي أدهان وحن وكش كسنة ويران أول درنسي حتى إني فهم سنتهاي هذا وجا حتى يقف كضبي نظر كودي جايو إني فهم سيس إني درنسنتهاي على سعة دو حكمت هاي ود هذا وأو شيء كرتيد إنه حنا يسمينا يعني حتى وتوهنجرو وبارتان لقو سمين معلوم البدران يسيا صدع عن kas marka uu soo dhaco waxa loo geeyaa dadka madaxda iyo amigada marka connection weyn oo waxa jiro oo qarsan oo dadka shacabka u neysan ku baraarugi karin way taas waxa cadeyna waxa tahay nimankan wadankan kama dagaalameen muddo hal sano ku dhawaadna dagaal toos ah oo ay xabadaha ay ridayaan aysan dib u dambo soo noqonaynin ay ku jiraan ilaa ay haddana ma jirto cid wax iska weydiisay nimankan adeesan warshad hub ay sameysay aysan lahayn rasaastan ay ku dagaalamayaan xaqiiq ka keenan maalin walba inta sadan is weydiin lahayn kana loo bandhig lahay ee qaramada midoobay ama ha ahaato ama African Union ka ahaadaan waa in la xor dhigaa in dawladda Soomaaliya qabtay tuhunkaas marnaba tuhun la'aan ma jirto tuhun xitaa ma ahna tan waa wax cad oo muuqata inay haystaan dawladda shisheeye oo gadaal ka taageerayaan hub ahaan iyo sanad ahaan waayo hubkan meesha uu ka soo galay ilaa hadda baaritaan lagu sameeyay ma jirto dawladda Soomaaliya waxaa la gudboon kaliya inay soo bandhigto inay tuhunkaas xaqa ay dareensan yihiin haddii soo bandhigaan xitaa inay dareensan yihiin oo ay ka warqabaan wax badan ayaa hakanaya dib isku laabanayaan haddii kale waxa loo baahan yahay waxay tahay dawladdu inay baaritaan cad sameeyso waxaana lagu samayn karaa waxay tahay in focus kala saaro nimankaanu meesha ay hubka ka helaan halkaas haddii focus kala saaro dulweyna waaweyn oo waxa soo baxaya oo ay hubka ka heli jireen dawladdana taasa waxay u sahli kartaa inay xakamayso in wiilka qoriga wato la dilo ama lala dagaalamo ka muhiimsan in qorigan cidda u soo dhiibayso lala xisaabtamo